ka soo baxayna keygi wala maxaa ka khaldan kaa tiraa keygi wax ka khaldanayso ma hooy asxaabtayda soo dhawaada meel kastaa joogtaan caawo waxaanu diyaar garoobaynaa barnaamijaadu qiimo badan waan hadal karayn soomihiin saar caawa waxaa ii casuuman fanaanada qaranka somalilan sahrayleys ayaana halkan ugu soo dhawaynaya barnaamijkayga oo caawa qayb laxaadle ka ah barnaamijkaygii fanka iyo sugaanta jeego asxaabta dhammaan waan soo dhawaynaya may uu ka xun yahay kan waa tan maamadii asxaabtayda aad baan idiin salaamaynaa waraysi wanaagsan maasha allah caawa dee waxaanu joognaa ariel tv de waxaanu leenahay soo dhawaada kawar sideed u aragtaa barnaamijkan caawa kugu soo marti qaadnay iyo weliba heesaha cusub ee adila wadaagayso nasiibka u yeeshay inaan kaga qayb qaadato barnaamijkayga fankay sugaanta maasha allah aad baan ugu faraxsanahay dhalinyartayda inantayda maasha allah aad baad maama u mahadsan tahay iyo inamada inaga duubaya barnaamijka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wadin mahadnaqaya dee asxaaba ay barnaamijka ayaanu diyaar garoobaynaa waadna aragtaan saxaabey wada salaamayna meel walbaad joogtaan saaxiibka cabdiraxmaan daacad oo halka taagan isaguna sadhow oo barnaamijkaygala qayb qaadanaya barnaamijka caawa waa lagu dhan yahay asma bintu dalay siri haba macaan nolosheydii soma xaggan iyo xaggan balayf baa lagaga jiraa haddaba balaan u dhawaado saara watan maamadii aad baan idiin salaamaya maamo bal heesti yaraydee hanti kuguma nici karo ayaan doonaya in yar inaad qac allamee dee caawey bulshadeena meeshay noo qaadayna soma haynaga sii hordhici aynu haddii laadhaa dadka u qaadayna haye waxaanu leenahay soo dhawaada asxaab badan baa kaa salaamisa bartana facebook ku leeyahay ogtaan caawana dee ilays iyo anaga waxaan kuuli sheeka laxaadle ayaana dhex mari doonta haddii ilaahay ka dhigo aad iyo aad soo dhawaadaan dhaleeh soma aad baan idiin salaamaynaa inantayda asxaabteeda aadba maamo asxaabta ay raalli ahaada cilad farsama awoodeed baa loola jiray anagu waan iska diyaar garoobaynaa dasadan diyaar ku nahay aad iyo aad waxaan doonaya anagu marka kamaradihii ayaa iminka na hor yaala sheekadayadii macaanadi iminkana dhex mari doontaa sahre asxaabta gebigooda waa ku wada salaamayaan waxaa tahay maamela jecel yahay nasiib baan u yeeshay ina aan anugu ismamaan lahayn malaade sahra meel badla soo fadhiisanaysa laakiin waqtiga hadii saabaxay aad iyo aad baa kugu mahad celinayaainamada maxaan kule dhalinyarta yaryara waan jeclay runtii markay ii yimaadaan iga codsadaan dee wax mar haddaana waxba kale u qabanayn qofku ilmuhu hadduu ku yimado kule waan ku doonaya maam waa wiilkan wey wax kale wama jira waxaan idiin sheegayaa oo kale sahra ilays inaan ahayn qof isla weyn inay tahay qof walba ixtiraanta oo yaroo weyn ba ixtiraanta qofkaas aanay runtii meel gaadho oo dede guushiisa ka mara dhalayso masaa maa maama aad iyo aad maama aad iyo aad dhalinyartana in la ixtiraamo way mudan yihiin dhalinyartu de waynu dhalayo waa caruurtayadii marka de inaanaan dhalayim haday timaado miya wax ka diidi kara maya inaan kayga miyaan ka diidi kara waa maya wey marka hablaha iyo nabadoo saasay anaga iga dhigan yihiin waan jeclay runtii mar daana wax kale u qaban karay inaan ixtiraamo inaan halkaas oo majaajilaysta ahoo jamaal caafi la yidhaahdo oo matela riwaayadaha yarar ee afrikada dhexe lagu matelo ee aadka qosolka badan ee dadku ku caweeyaan
oo isaguna runtii xushmadiga mudan ayaa ku salaamayay fanaanada qaranka ugu salaan aanu salaamaya aad iyo aad barnaamij ku salaamaya aad baad u mahadsantahay waa jilaamiyay inuu ha inuu waa qoladan jacayna tarjumaanka aad ugu xariif ka ugu wanaagsan ha sax een halka dooqo kulanbiyeedaday macaan baan ka arkaa waxa la yiraahdaa waadadeeda saxafiyadda way waan ku salaamayayda macaan gudidaan saaso kale qurux badan waan iska diyaar garoobaynaa maamadana dhimi mayno barnaamijka ayaa noo diyaara asxaabey waad isalaamaynaa kulliginba khayr baan idinjeenina qaar baa bal durtelan soo qabteen la wadaagnay walaa raalli naga ahaada soma la yartay inala wadaagto ha dabaan inanka inoo soo qabto walaalow waan ku soo qabtay laakiin ma laha khadkaaga hello asalaamu calaykum soo dhow walaal wa calaykum asalaam walaalo aad baan u dhowey adiga iyo fanaanada aad baan idiin salaamayaa inaad erasii tihiin wala fiicay wala fiicay fanaanadina waatan aad baan kuu soo dhoweynina maasha allah aniguna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo fanaanadaba hooyada qaaliga fanaanada qaaliga dhammaantiin aad mawlaala idin sameeya salaantaasin wada wadaagi doona insha allah caawa yar xanuunsan ayaa wax kalmahaye waad mahadsantay walaal waad mahadsantay